waxaa maanta dib loo furay suuqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi mudug, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay rabshado ay ka taagnaayeen kadib markii dagaal uu ku dhexmaray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug Isteed. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan. Halkan waa suuqa degmada Gaalkacyo. Suuqa waxa uu baryahan u xirnaa dagaalo ka dhacay gudaha suuqa oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka kala soo jeeda Galmudug iyo Puntland, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii suuqa oo gabi ahaanba istaagay. Wixii intaa ka dambeeyay waxaa jiray kulamo gooni gooni ah oo yeelanayeen maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, taasoo lagu arrinsanayo in marka la suuqa dib loo furo, kulan ay maanta ku yeesheen gudaha suuqa maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay waxa ay sheegeen in suuqa uu furan yahay. Haddaba waa kuwana gudoomiyaasha gobolka Mudug Cabshid Xaashe Artan iyo Xasan Abgaalo oo saxaafadda kula hadlay gudaha suuqa. Ma qof ha ahaado ama ha ka badnaadee in walow walba ama qof kasta ama koox kasta ama cid kasta waa in ay ka hortagtaa waxalaale wixii dhibaato inoo keenaya. Dib ma rabno dagaal, ma rabno, waa ku soo daalnay, waa ku lunnay, dadkeenna dhibaato u geystay, dalkeenna dhibaato u geystay, deegaanka waxaa loo rabaa nabad, nabad baa loo rabaa deegaanka. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, dadkeenna aan u baqno, aan gacmaha isqabsanno, nabadda ayna deeqda. Qof walowba nabad baa rabtaa, waa isognahay. Kan xabadda ridaya xataa nabad buu rabaa, xoogaa markuu rido waa araraya. Meeshuu ku ararayo wuxuu la ararayaa nabad buu rabaa. Midka xabadda ridayow lagadaa xabadda, xabad ma rabne. Marka hore waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, in allaale intii ku dhimatay oo ugu horeeya ninkii halkaa joogo nabadda raadinayay iyo ninkii ciidamada isku dhafka ah nala socday nabadda raadinayay, ilaahay ha u naxariistaa wada raalla, ilaahay jannada ha ka waraabi. Intaa kadib war la qabaa xiise malay soomaalida tirada. Waxaan u maleynayaa saddex saacadood ka hor halkan lama istaagi karin, idan lamiina soo istaagi karin, annaga lama soo istaagi karin. Waxay ku dhacday meesha in la soo istaago mujtamac oo dhan waxay gadaal uga yimaadeen markii dhowr qofood ay soo bareertay. Hadda waxaan ku wada taaganahay waa nabad, ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddaas oo kale in meel walba laga wada helaa, ay sii noqotaa mid waarta. Meesha tan sidaad la socotaan ganacsatooy, waagi hore labada maamul waxbaa dhex mari jiray, shaqaaqooyin baa dhici jiray. Marka aan weyno geed aan wada harsano ama aan ku wada hadalno ama dhibaato dhacdo, waxaan odhan jirnay waa raggii ganacsatada ahaa oo guryaha isugu dhisnaayeen oo mataqaanaa ribaxa wadaagay oo waxyaalaha dhan maaratay isu sheeganay, bal aan geedahooda hoos tagno baqaarkaas maarkaysan geedka hortiisa ayaan fariisan jiray, halkaasaa biyahana lagu keeni jiray. Maantana annagii wada socnaa waxaan u nimid xal iyo maarkaysa inaan keenno kama maamul ahaan annagu hadda ciidan aan soo gelina deegaankan ama rabshado ama waxaan ka warqabnayna ma jirto. Markaa maamulka xagga wareysanayna waxay yidhahdeen xasaradii oo taagan baan arag, sidaa aawadeed marka waxaan codsi ka nahay maanta saddex maalmood baan waxaan ka soo shaqaynaynaa sidii xabadda loo joojin lahaa, sidii maanta kulankan u dhici lahaa, sidii laisugu imaan lahaa, sidii waxa shuushka jira meesha looga saari lahaa. I believe waa aaminsanahay soomaalidu inay nabaddooda rabto, laakiin ardaalka halka iyo labadaa ku dhex jiro waa iska qaballaanahay. Waxaan isaga qaballaanahay waxa weeye, waxaa mujtamaca ka dhammaad alaysu minkum rashiidun baa yidhi, maysan idinku jirin mid geesi ah oo aan baqaynin oo mujtamaca horseedi kara inuu meesha uu rabo tago oo la hoos arsado asaganaad isaanfaca mujtamacna anfaca. Walaalayaalo, marka waxa weeye ujeeddadu waxay tahay maanta haddaad aragteen labada maamuloo saa u taagan ay qirahayaan inaysan gacantooda ka soo abaabulin, lugna ku lahayn saansaanta iyo colaadda magaalada looga barakacaya, waxaan idinka codsanaynaa ganacsatooy, markaana ugu horreysa xiisad noocaan oo kale ah laisku soo baxa. Guddiga aan saarnay oo labada dhinac ah oo ka wada shaqaynaya waxyaalihii taxliilka u baahan inay la faguraan, wixii markaasi is yiraahdaan waa socon weyn inay noo yeertaan. Xabadda intaysan bilaaban, haddii annaga ilana la soo wici laa la odhan lahaa taagtaag baa jira oo ku soo baxno ayagoo aan xabada dhicin. Ninka dhinta nagama dhinteen iyo xooggaanna kuma soo galneen. Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay maayarada gobolka Mudug Maxamuud Yaasiin Tume iyo sidoo kale Xirsi Yuusuf Barre. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan umaleynayaa shalay iyo maanta waa kala niyad fiican lahay waxoogaa meeshii aan shalay joogno iyo meeshaan maanta joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan meel ka si wanaagsan usii gudubno. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo
waxaan halkan u nimid saddex qodob in ciidamada la kala qaado in ciidda la kala guro in ganacsiga dib loo furo saddexdiiba ciiddiina waa la kala qaaday ciidamadiina wixii bakhaarada ugaartigooda amaan wixii kale waa la qaaday ganacsiguna hadda kabacdi waa furan yahay nin walbaha ganacsiga waxaa soo haraa meeshaan waxaa ku dhimatay laba nin oo labaduu nabadda ka shaqaynayay ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu jannada fursa ka waraabiyo ahalkii ay qaraabada ay ka dhinteen sabar iyo imaan ilaahay ka siiyo in ka badan baa nabadda loo marayaa ummaddu way dhib badan tahay dimudugow waxaan naga dhiman waa dulqaad ummaddu way iskhilaafaan khilaafka meel walbu ka dhacaa laakiin annaga dulqaadkaa nagu yar haddii wiil xabad rido wiil hadal dhaafsado waxaa ku xigta hadla isdul labada guddoomiye iyo maayarka iyo wixii maamulka jooga iyo ganacsatada waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullah maantay iyo shalay waa kala duwan tahay maantay waa maalin la isugu yihin meesha qaaqaadu ka dhacday waxaana muuqata runtii wax laga soo gudbay sida guddoomiyaashu sheegeen waagii hore soomaalida waxa u dhexeeya wax kale ma aha waa is-aaminaadarra u dhexaysa is-aaminaadarradaasi qayb ka mid waa laga soo gudbay inta shaqaaqadani socotay waxaan qirayaa labada maamul inay iskusi ka ahaayeen inay isku meel ka istaagnaayeen inay isku caqabadaas ula xelinayeen taasina waxay baajisay xagaabixii gaalkacyo lagu yaqaanay baajisay markuu soo idlaaday kulankoodii ayaa waxa ay tageen jadadka xiran ee suuqa soo gala ayagoo marka gacantooda ku qaaday dhagaxaanta iyo sidoo kale jawaanada ciidda lagu cabeeyey ee suuqa ku go'naa oo aysan suuragal ahayn dadku inay markaasi soo galaan qaybo ka mid a bulshada ku ganacsata suuqa ayaan la dhex qaaday mikrofoonka waxaana weydiiyey bal sida ay dareenkoodu u yahay maadaama dib loo furay suuqa magaalada gaalkacyo oo dhowaanahanba ku xirnaa dagaaladii ka dhacay dhowaan bismillaahi raxmaan raxiim waxaan soo dhaweynaynaa nabadda gaalkacyo ay keeneen ilaahay baa noo keenay lamada maamul degmada iyo gobolka annaguna aad baan ugu faraxsannahay waxaana dareen ugu jirtaa adaan ay gaalkacyood nabadda weliba aad waxaan ugu hambalyeynhayaa idaacadaha oo warar wuxuu soo dayn jiray oo maanta aan soo dayn war dagaalkii ka dhacay meeshaan warba ayse soo dayn xun ay leedahay iyo war midna ay dhibaatadii ka dhacday ma ayse soo dayn aad baan ugu hambalyeynaya idaacadaha waxaana u leeyahay sidaas weligiin alihiin uga qayb qaata wanaag maahane xumaanha uga qayb waxaan ku hadlayaa ganacsatada puntland magaceeda allah subxaanahu watacaala baa mahadiska leh halkan maanta ina ku kulmiyey awalan waxaan ka tacsiyeynayaa walaalihii iyagoo ka shaqaynaya masaalixda ummadda muslimiinta ah oo aan ku jirin wax dagaala ku dhintay meeshaan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun in allaha maa akhada walahu maa acdaa wakullu shayin cindahu ajalin musaman fasbiruu waxtasibuu iyagana waxaan leenahay allah subxaanahu watacaala jannadii ha geeyey nabadda waa soo dhaweynaya waxaa dantu ay nagu jirtaa waa nabadda qoraxda waxaan u taagannahay waa nabadda bulshada deegaankeed deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda waxay dantooda usoo layaceen oo qof walba uu dantiisa intuu meel ku soo xiray usoo tegay waa nabadda ma ahan markii ugu horreysay heshiisyo ay wada gaaraan galmudugii puntland oo lagu arrinsanayo in colaadaha ka jira gobolka mudug wax looga qabto haddana waxaa dhacda in mar walbaba heshiis la gaaro oo dagaalo ka daba maro xasan cabdiraxmaan aadan xasan fantastic telefishinka caalamiga kalsan suuqa magaalada gaalkacyo